in aynu maanta u codayno inaan u ogolaano in miisaaniyadda sanad soo socda si ay soo jeediyeen aynu ka aqbalno. Marka waxaan jeclahay golaha intii ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo inay gacanta taagto. Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Aad iyo aad baa mahadsantihin. Sida sharciyada dalku ay dhigayaan, waxa waajib ah in miisaaniyadda dowladaha hoose ay soo ansixiyaan xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasi oo markay soo ansixiyaan u gudubta golaha wasiirada, kadibna goluhu ay isu dhaafiyaan golaha wakiilada. Haddaba Somaliland, miisaaniyadda qaranka 2022 ee horyaalla golaha wakiilada Somaliland waxaa ku jira miisaaniyado aan xildhibaanada golaha deegaanku ansixinin, islamarkaasina maayarka degmadaasi uu isa soo dhaafiyey. Waxaa miisaaniyadahaasi ka mid a gebiley oo xubnihii golaha deegaanka degmadaasi ay ku kala qaybsan yihiin khilaaf soo kala dhex galay, isla markaasina miisaaniyadoodii hadda ay hortaallo golaha wakiilada Somaliland kadib markii ay kasoo gudubtay golaha wasiirada oo toddobaadkii lasoo dhaafay ansixiyey. Laba duug oo ah miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2022-ka iyo miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Khalid Maxamed Ismaaciil oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo khadka WhatsApp-ka igu waramay ayaan ugu horreyn waxaan weydiiyey inay ansixiyeen miisaaniyadda Gabiley ee hortaalla golaha wakiilada Somaliland iyo waxay kala socdaan miisaaniyaddaasi. Horeyn horta Ilaahay baa mahadle, sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa telefishinka CBA gaar ahaan Wariye Axmed Zaki. Walaal, runtii miisaaniyaddaa sheegtay ma aha runtii mid ay golaha deegaanka ansixiyeen. Maayarku runtii miisaaniyaddanu soo gudbiyey ma aha midii golaha ansixiyey. 26 September baa kalfadhigeegu furmay, ugu dambeeyey qodobka labaad bay ku jirtay ama xiga marka xisaab xirka la aqbalo in loo gudbo waxa weeyaan miisaaniyadda 2022, iyadoon qodobka loo gudbin buu maayarku runtii 4-tii Oktoobar xidhay. Ilaa haatanna waxaanu ka sugannaa in mar kale runtii kalfadhiga loo fadhiisto si miisaaniyadda 2022 loo ansixiyo. Miisaaniyadda uu soo gudbiyey runtii ma waafaqsana xeerkan ku aasaasan xeer 23, gaar ahaan qodobkiisa 9-aad oo waajibinaya in golaha deegaanka ansixiyo. Runtii golaha deegaanku waxay ansixin karaan miisaaniyad ka turjumisa baahida deegaankooga, maadaama runtii aanay miisaaniyaddaasi aan la ansixin kana turjumayn baahidii gobolkan iyo yoolka runtii uu goluhu leeyahay. Runtii way adag tahay in la aqbalaa oo ama la dhaqan geliya ilaa inta golaha deegaanka ansixinayo. Axmed Saki Ibraahin, CBA, Hargeysa.